بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا وناكسن صاحبada hawada iga daawanayo igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dheehanaya mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada waxaan ahay sugaal macallin maxamuud ku soo dhawaada barnaamijka raadraac oo hadahan kale aan hawada idin soo marin jirnay dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan ku dabagalnaa iyo kuwa wararkeedu kula wadaagnay hadii Allah uu sare leh ogolaado barnaamijka waxaan ku qaada dhigi doonaa caawa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay qorshaha $1 dalkaaga ku difaac ama qorshaha ololaha $1 uga qayb qaado dib u xoreynta dalka ee lagu jiro kooxda qawaarijta ah ee al-shabaab kaas oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan kaga qayb qaadan karaan qorshaha xoreynta dalka warbixin ayaan idinkaga haynaa waxa sidoo kale barnaamijka kaga bogan doonaa intii uu socdo waxa sii soconaya qorshaha lagu dagaalamayo kooxda qawaarijta ee al-shabaab dagaalka dhinacyadiisa kala duwan ayaa wali lagu sidurkayaa sida qaybaha in la xayiro maaliyadii kooxda ay ka qaadi jirtay dadka Soomaaliyeed ee baadilka ahayd ama baadda ahayd ee ay sakawaadka ugu yeeri jireen akoonadii ayaa wali lagu sii daba jiraa kuwa badan ayaa dib loo xiray kuwa oo ay dhaqaale ku aruursan jireen sidoo kale kii xoreynta deegaanada maanta deegaano horle ayaa laga qabtay kooxda qawaarijta ee al-shabaab kuwa oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud waxa uu qayb ka yahay qorshaha dalka looga xoreynayo kooxda qawaarijta ee al-shabaab halkan sano ee bilowga ah ma ku dhameystirmi karaa dagaalka lagu jiro kooxdan qawaarijta ee al-shabaab deegaanada laga xoreeyay waxa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan xaalado adag oo nololeed dadka Soomaaliyeed qayb uga noqon karaan gurmadka loo sameynayo dadkaas oo xilli abaaro dalka ay ka jiraan ku soo beegmay in meelihii ay ku noolaayeen cadawga laga dulqaado nolosha adag sida qayb looga qaadan karo dadkaasi oo awalba nolol aan ku haysan kooxda qawaarijta ee al-shabaab intii ay deegaanada ay ku sugnaayeen ee ay joogeen waxa hadana ugu sii darsantay xaaladda abaaraha dalka ka jira oo si gaar ah u sii taabanaysa gurmad ayay u baahan yihiin faafayn ayaan idinkaga haynaa barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka waxaa falanqeynta igala qayb galaya oo stuudiyaha ila jooga wasiir Farxaan Ali Axmed wasiir dowladda hore ee wasaaradda amniga wax badan oo dhuunduleela ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka qawaarijta lagu jiro waxa sidoo kale barnaamijka nagala qayb galaya oo nala jooga Farxaan Sheekh Xuseen oo kamid ah hal-abuurka Soomaaliyeed oo isla markaasna ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ee abwaanka ayaa wax badan xaaladda dagaal ee lagu jiro ama dalka looga xoreynayo kooxdan qawaarijta wax badan kala socday sidoo kale qadka Skype-ka Ugaas Maxamed Ugaas Abshir ayaa qadka Skype-kaasna barnaamijka uga qayb galaya oo asna diyaar noogu ah dalka Mareykanka ku sugan dhammaan martida inta aan soo dhaweynin bal daawadayaal aan ku furano madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay olole $1 dalka dagaalka ka socda oo uga qayb qaadan karo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan si loo sii dardar galiyo dagaalka lagu jiro qawaarijta madaxweynaha ayaa qorshahan kaga dhawaaqay mar uu ka qayb galayay kulan ay soo qaban qaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda Yurub oo inta badan dalalka Soomaalidu ay ku dhaqan tahay ayuu madaxweynuhu u tagay sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu baraarugi lahaayeen dagaalkan qawaarijta lagu jiro warbixin la xiriirta waxa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Shiino madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ku dhawaaqay dagaal adag uu la gelayo argagixisada dalka ka dagaalamaysa baaq ayuu u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadiisa taa oo ku aadanayd inay ku garabsiyaan dagaalkaas furimaha dagaalka waxa isugu tagay bulsho badan oo dawladooda ku gacan siinaya dagaalka qawaarijta kuwa oo qaarkood naftooda ku waayay madaxweynuhu waxa uu bilaabay in uu la kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa isaga oo u sheegaya in looga baahan yahay garabkooda la xiriira dagaalka qawaarijta lagu jiro kulan madaxweynuhu uu kula yeeshay qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kaga dhawaaqay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay in $1 uu uga qayb qaato difaaca dalkiisa Yusuf Madaare gudoomiyaha gobolka $1 dalkaaga ku dhiso
مشروع وكان هذا مشروع حتى وحلوه بدري هل دولار دلكان ودافع هذا قلت هذا الله كذا واجي صرت هل بام هذا سجن أي الإنجليز كيف البام كيف تقالنا هل بام هذا سجن واساس هل بام وحاليا ما وحسكت سهلنا عن يبصر وحياله هو رقيسة إنه يبصر على غيابه وما صدق هل بام هل يورو هل دولار وحاليا وحيابه وجبان إنهم يبصر لكن أنت فاتت بقول هل بام سودر هل بام مياه وأنت أدي هذا بدل ملايين الصوماليين مركز الجبتون كسودر تنا وملايين وحبايب ترعان وحوين هل بام أنا يا دواد بحي أنا بحي كرام ما هل بام وحبو ترى وجو أنا مسؤول إن شاء الله تعالى fahme maxamed cumar oo ka mid ahayd qurba joogtii madaxweynaha uu la kulmay halkaana kaga dhawaaqday inay dhiibi doonto hal bawn iyo ka badan ayaa waxaan kula xiriirnay qadka telefoonka waxaanan weydiinay dareenkeeda la xiriira ka qayb qaadashada dagaalka dalka looga xureynayo khawaarijta waxaan ahay qofkii ugu horeeyay ee qurba joogta ah inaan ahay qofkii ugu horeeyay oo ka jawaabay madaxweynaha baaqiisa ahaa dalkaaga dib ugu xoree una deeq $1 wasababta aan ugu deeqay waxaad arkaysaa 13 sano ugu dambeysay dalkeena inay argagixisadu dhibaato aad iyo aad u baan ugu haysay dadka shacabka ah masaakiinta xoolaha dhaqatada baadiyaha ku nool ay xoolahoodii neefka ugu burna ay ka dilinayaan dadkii ay canshuur ay ka qaadayaan laba dhinac ah dil loogu sii darayo taas awgeed ayaan ka damqaday in dalkeenii uu maanta u dhibaataysan yahay koox argagixiso ah oo ku ah dhibaato iyo aad u weyn ka anaga kaliya maal adduunka oo dhan ku ah in aan ka jawaabo si dalkan iyo dadkan ay xorriyadu helaan aan adduunyada ula jaanqaadno qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed oo iyana ka hadlay dagaalka dalka looga xureynayo khawaarijta argagixisada ah ayaa iyana sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan culimadu waxay si buuxda u taageerayaan dagaalka dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee al-shabaab madaxweyne waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo hawshaan adaa bilaabay khawaarij in la cirib tirana adaa bilaabay maskaxdaas iyo fikradaas aday ka soo maaxata cid kale lahayd ma laha madaxweyne waxaan ka rabaa in aadan dib aadan u noqonin xasanow oo aad sidii aad balanta u qaaday aad u fuliso wad mahadsantihiin waan idinku taageeraynaa waan idin garab taaganahay hawshaas marka waxaan rabnaa in dib looga noqonin dhowrkii bilood hadda aad joogtay adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdaadu waxaad ku guuleysateen Hirshabeelle iyo galmudug inteeda badan inaad ka xoreysaan al-shabaab codsiganagu waxa weeye 6 bilood soo socota in koonfur galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeyo al-shabaab aad waxaan ula dhacsanahay inaad cadaalad tagtay hobyo tagtay hiiraan tagtay masjid cali guduud tagtay adiga oo tuutahaaga qaba ma sharbaad qartay shacabkaaga iska dhaxkashay kalsooni weey zaa'ida marka aan waxaan rabaa madaxda inaan culimada ka qaato approval ah in lagu bixiyo madaxweyne mujaahid madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in Soomaaliya uu ka dhigo dal ka caagan argagixisada si wadamada dunida dalka uu la qaybsado horumarada ay ku tilaabsanayaan waa mahadsan yahay wariyahayaga cabdirasaaq shiine warbixintaas uu inooga diyaarinayay dhawaaqistii madaxweynaha ee ololaha ka qayb qaadashada dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga qaybgeli karaan dagaalka lagula jiro khawaarijta $1 oo ay isku daraan aan u soo laabano martideena iyo barnaamijkeega raadraac markana ku bilaabo wasiir Farxaan Ali Axmed oo dhinaca fadhiya stuudiyahana ila jooga wasiir dawladii hore ee wasaaradda amniga wax badan amaanka dalka ka soo shaqeeyay una dhuunduleela dagaalkan khawaarijta lagula jiro wasiir dagaalkan hadii ay ku biiraan dadka Soomaaliyeed oo iskaashi dhaqaale sameeynayo $1 baa ugu yaraatay sida madaxweynuhu sheegay maxay ku soo biirin karaan dagaalkan ku bilowday in dawladdu ay ku dhawaaqdo in la xoreynayo dalka shacabka deegaanadooda ay shabaab haysteenna ku dhiiradeen inay iska dhixiyaan
sugaal aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo ragga kale oo igala qayb galaya abwaanka aadan run ahaantii iyo baxda maxaan ku rahaa TV-ga qaranka fursadda noo sii caaw halkan inaan ka qayb galno munaasabadan qaaliga sugaal runtii madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyay $1 dalkaaga ku difaac maruu la hadlayay sida programka ka muuqatay run ahaantii waxa weeye madaxweynuhu olole ayuu waday ololihii macnaha waxa weeye oo ku aadanaa in madaxda dariska wadamada dariska halkan la keeno inuu booqdo caasimado kale adduunka inuu booqdo inuu maxaan ku yiraahdaa dadka diasporada ee Soomaalida oo hadda Roma uu kaga dhawaajiyay run ahaantii waxaas oo dhan waxay daba taagantaa ololihii madaxweynuhu uu ku raadinayay in wadanka loo helo dhaqaale ku filan oo meelaha dadka laga xoreeyana wax looga qabto ciidamada waxay u baahan yihiin oo saaido dheeraadna loo helo runtii waxa weeye ololahaas ayuu ku jiraa ololahaas sida muuqata waxa weeye waajib waaye qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato maxaa yeelay dawladdu waxay ku shaqaysaa taxation waxa la yiraahdo waxay ku shaqaysaa canshuurtu runtii kuma filna maxaa yeelay dhibaatooyinka argagixisada ay wadanka ku hayso ayaa wadanka dhaqaale ba'an ku haya diyaaradaha canshuur badan lagama qaadi karo oo insurance-gooda ku saayidaya maraakiibta lagama qaadi karo canshuur saayida waxa ku saayidaya canshuurtooda dadka guryaha degan security gaar ay samaysteen oo naftooda ay ku maareeyaan waxaas oo dhan waa laga maarmayaa dawladda marka maadaama canshuurta aysan korin karin oo wadan markuu dagaal galna canshuurta waa la kordhiyaa si loogu helo resources loogu helo dagaalka maadaama aan la samayn karin in madaxweynuhu uu ku yabaho oo baaq ummadda Soomaaliyeed uu soo jeediyo waa wax weyn weeye annagana waxaan soo dhaweynaynaa baaqaas qof kasta oo Soomaaliyana waxa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato dadka waxa weeye waliba waxay ku socotaa arintan xoolaha haysta dadka shaqaysta iyo diasporada saddexdaasba qof kasta oo heli kara $1 iyo ka badan ba inuu ku beego mashruucan lagu ciribtirayo argagixisada runaantii waa arin aad iyo aad muhiim u ah qof kasta Soomaaliya inuu istaaganay ay mudan tahay arintan runaantii waxaan la rabaa qof kasta markuu ka qayb qaadanayo qofka xoolaha haysta waa in xoolaha u huraa qofka naftiisa huraya oo fronta jooga oo ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya qofka ku xoolo beelaya marka waxa weeye qof kasta qaybtooda inuu qaataa raba qalinleyda qalinka inay qaadataa raba abwaanadii ragaaba nagala jooga abwaanadu inay gabayaan oo ay ruwaayado sameeyaan oo ay baraarujin dadka ka qayb qaataan raba waxa la rabaa macallimiintu inay ka qayb qaataan wacyigelinta ardada waxa la rabaa dhaqaatiirtu inay caafimaadka ka qayb qaataan raba qof kasta oo Soomaaliya qaybta uga aadan uu ka qayb qaataan raba haddana waxa weeye runtii qaybtan waa labilxaad waaye waa in laga qayb qaato waxaan leenahay walaalayaal Soomaali meel kasta aad joogtaan shacab dawladda intay hayso waa kooban tahay laakiin dagaalka waxa loo baahan yahay in loo dhamaado oo la isugu tago gacmo wada jir wax ku qabtaan su'aal aad u mahadsan tahay abwaan aadan Sheekh Xuseen markii Soomaaliya loo eego ammaankeeda qatarta ugu weyn al-shabaab iyo qawaarijta ay ahayd maanta dagaal ayaa lagu jiraa dagaalkaasi dawladdu iclaamisay dadka deegaanadu qurba joogta iyo qof kasta oo wax haysta waxa uu ku soo beeriyo faa'iido intee leeg ay kuwa dagaalka galaya ee askarta ah iyo u leedahay iyo sida uu sheegay wasiirku iyo kuwa deegaanadoodii loo xoreynayo laftirkooda qoriga wax ka sita bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا بعد وrbaahinta qaranka si guud iyo umada Soomaaliyeed ee daawanaysa gaarahaan uriye Sugaal Macad Maxamuud iyo Wasiir Farxaan oo barnaamijka qayb galaya iyo waaska haddaan su'aasha ku soo dhawaado jawaabteeda waxaan isleeyahay iyadoo aan ka ambaqaadayno baaqa madaxweynaha iyo iyada oo baraarujinta shacabka in la baraarujiyo ay wax bixiyaan awal wax way bixinayeen oo canshuur bay bixinayeen oo canshuurtu iyada dawladdu maartay ay ku shaqeynaysay laakiin dadku shacabku inay dhaqaale kala bixiyaan oo $1 oo kale xalamada ay bixiyaan wax badan bay taraysaa meel kala duwan ay wax ka bedelaysaa koow shacabka iyo dadweynaha waxay baraysaa wax la isku tashiga iyo ka reebtoonka ku tiirsanaanshaha shisheeyaha iyo maartay maxaan ku raahdaa toogsiga inaan ka reebtoono khayraadkeena inaan ka faa'iideysanay dhiirigelinaysa $1 markii lacag ahaan leeyahay wax yar waaye laakiin ummadda Soomaaliyeed qof walba $1 ha bixiyo markii la yiraahdo qof walba $1 ha bixiyo la yiraahdo dhaqaale badan bay sameynaysaa arrintaas waxay soo kordhinaysaa dadku in ay bartaan
inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay dheefsadaan inay dalkooda wax yaala maaragtay ay maaragtay soo saartaan يعني إني ورشده مركز ما حتى سميستان برنامج كان هذا صعدنا إنه صاف شرما أي يرجلين سددتشين سادتكو يجا باهنا نبقى قبل دريمي لأن كان هذا كفيرينه وادي يرجلين أو مدحونه يو حكومة دبوا وحي شعب كي تستكل سوني إن أي مع دولة تاعي ترى إنه كل يهين وحبيهين توين يصنع عشور تكلي أهينه مركي على شيء ماذا حتى إنك قرب غاتان إلا دي كوينه يدور صارين زمان وحي بابعي وحي جناس جاني هتديني وهاي واحد لمن يهالدور كاني يرود كاني وها مركا إن دي بكستوي ماذا ودتك ويالله أي مركا برامج كاس أدب مهم هاي dadka ay dhiirigelinaysaa waxay baraysaa lahaanshaha waa bilow wanaagsan oo isku tashi waa mahadsantahay ugaas maxamed ugaas abshir oo qadka escape-ka dalka Mareykanka asna barnaamijka nagala qayb galaya aan siiyo markan ugaas soo dhawow haddii aad tihiin dadka qurbaha ku nool horta seebaad u aragteen dagaalkan iyo sida uu ku bilowday iyo halka uu marayo see ula socotaan xaalka Soomaaliya ee qatarta qawaarijtii shalay ay lahayd maanta lagu yareenayo ama lagu dhimaayo iyo dhulka laga xoreenayo shalay ay xoog ku haysteen ala izag ugu horaan horta adiga barnaamijka taadihinaya ee TV-ga qaranka guud ahaanba iyo martida sharafta leh ee kula joogta ee abwaanku kamid yahay iyo wasiirku kamid yahay dhamaantiin waa idin salaamaya khayr kulligiisaan idin rajeynay iyo amaano Allah taas markii aan ka imaado annaga si buuxda aan ula soconnaa oo saacad ah weliba hadda markii uu madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay Roma arintani fadhigani isla habeen xalay ragaan wada joognay arrintaasi sidii aan adaga Minneapolis ahaan aan kaalintayada u qaadan lahayn weliba dollar ma joogto annaga horta markaa rabtid waxaan qabnaa oo weliba aynu soo bandhigi doonaa si practical ina loo arki doonaa in boqol la gaarsiiyo oo dadka dibadaha jooga waa awoodaan in boqol kaas mideeda kale markii aan u laabto su'aashaada waxay xasan sheekh maxamuud markuu ku dhawaaqay dagaalka fawaaridta lagula jira maaraqiinta iyo mustashriqiinta suwan ee mas'uuliyada ah wuxuu jooga bil maantana waxaa la hayaa ilaa 2 gobol oo si buuxda looga xoreeyay oo u dambeysay dacadweyne haddaad run rabtid oo raadi weliba 2019kii dowladdii oo fashilantay ee faashilka ahayd waa ku filsan dacadweyne meelaha ugu horeysa ee macawisle ee alhabaab ay ku istaageen ay weliba bilooyin kula dagaalamayeen markii loo soo gurmo waayey ee dadkii iskaga qaxay maantana waa kaas waxaa soo celisay xukuumadda dan qaran oo runtii oo maanta kaalin muhiim ah oo wax ku oola ku jirta marka arrintaas waa la soconaa kaalinteedana waa qaadan doonaa haddaan kuba joognaanay hiil iyo hooyaa la garab taaganahay waxaana idiin sheegayaa Mareykan maxaa loo leeyahay waa waddan awood badan wax kale kuma awood badna waa welfare system marka annaga haddaan inta isku tashanno oo aan dejinno qaabkan oo canshuurta xataa looma baan la koriyey si mutadawacnimo ah sadaqa ah oo zakaad ah wax loo bixiyo wax badan qaban karnaa khawaarijna waa sida ay hadda ragga akhyaarta u sheegeen sanadkan nala dhaafino insha Allah maxamed ugaas abshir wasiir farxaan u soo laabtay wasiir farxaan dadka Soomaaliyeed marka loo eego isku tashiga iyo wax wadaaga iyo in ay iskaashi sameeyaan seeba horta si gaar maxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale arintaas dad ku xeel dheereeyo lagu yaqaan ma yihiin muxuu ololahan kaga duwanaan doonaa kii loogu gurmanayo dadka waxyeeleeyaan al-shabaab sida soo baqarxi ka dhacay iyo ku xil halmaan su'aal waa runtaa weeye runtii Soomaalida dhaqan ahaan waxay u leedahay qofka Soomaaliga ahi markuu safrayo waxa lagu yaqaanay waa iska safri jiray reer iska tabartooda yartoo 20 riyood 30 riyood haysta ayaa neef u qali jiray oo soo dhaweyn jiray oo wax la cuni jiray oo si safarka si sahayda si siin jiray Soomaalidu waxay ku fiican yihiin dhaqan u leeyihiin wax istaraan ayagu markay dhib dhaco oo martisoorka aad ay ugu fiican yihiin
mararka qaarna markay wadankan khatar uu galo masiirkiisa Soomaalidu waa soo gurman jirtay waana isu gurman jireen xoolahoodana waa huri jireen run ahaantii waxaad moodaa waa dhaqan Soomaaliyeed oo fiican in ay dadku isu gurmadaan baahiyaha loo qabo amniga ee wadanka hadda dhibaatada nimanka ku hay in looga hortagana runtii waxaan isleeyahay waa barnaamij fiican Soomaalidana ay ka qayb qaadan doonto kaalin fiican ay ka qaadan karaan run ahaantii waa saad sheegtay macnaha markii masiibooyinka ka dhaceen magaalada Muqdisho macnaha sida dhaqsiyaha dadku isugu soo gurmaday oo loo wada arkay qayb ay u socda oo dadkii dhaqaalahoodii iyo xooggoodii iyo muruqooda aqligooda keenayeen marka waxaan isleeyahay barnaamijkan inay ka qayb qaataan waa barnaamij fiican annagana dana noogu jirta Soomaali ahaan sababtoo dawladda kaligeed hadii lagu sii daayo dawladda resource-kooda waa yar yahay dhaqaalahooda waa yar yahay waa kooban yahay laakiin dhaqaalaha waxa lagu xisaabtama dalku markuu dagaal galo dhaqaalaha ummadda ay leedahay lagu xisaabtama ummaddaas dhaqaalaheeda dhaqaalo wax dawladda haddana dawladda waa muujiyaan runtii bariyahan waxaan arkay shirar socday oo ra'iisul wasaaruhu uu waday oo ku saabsanaa amniga iyo cadaaladda iyo waxbarashada iyo waxaas oo dhan in la hagaajiyo maxaa yeelay dawladnimadu inay hagaagto oo institutionska dawladda la dhiso oo professionals police iyo professionals ciidamada reform lagu sameeyo qaladaadka laga saaro alternative ama badilay waxay u tahay argagixisada marka dawladdu waxa moodaa barnaamijyadaasna way ku guda jiraan oo inay hagaajiyaan dawladii dhexdeedii maamulkii la hagaajiyo askartii la hagaajiyo dagaalkiina la galo waxaan kaloo ku daraa oo aad iyo aad muhiim u ah dagaalkan oo markii laga soo tago dhaqaalaha xog ayaa loo baahan yahay xogtiina hadda reer baadiyaha iyo dadka degan degmooyinka waxay lagu guuleystay sida aan xogta ku hayno inay soo gudbinayaan halkaan oo seexday godkaan oo qotay tuuladaan oo halkaan oo shalay maray marka waxa xogtaas markii la helo ayaa ciidankii jabinaysa oo u diyaar garoobaysa oo ku guuleysanaysa marka runtii waxa weey barnaamijkan waa barnaamij waxa weey aad muhiim ah markaan u soo noqdo in dadku dhaqaalahooda iyo xoogooda iyo maskaxdooda ay isku tashadaan kadibna wixii ka dhimanaada adduunka waa la isku gurmadaa Soomaali kaliya argagixisada kuma filna anu saasan aaminsanahay argagixisadu ma ahan wax oo Soomaaliya ku kooban maaha waa mid baahaysa oo gobolka oo dhan gaaraysa ajaaniba ku jira ajnabiga ku jira criminals ku jira dambiilayaal ku jira oo soo baxsaday marka waxa soo dhan waxay u baahan tahay coordination waxay u baahan tahay dawladaha dariskuna isku xirmaan madaxweynuhuna runtii talaabo fiican oo ka qaada arintaas oo madaxda halkaan isugu keenay caalamkana waa tan loo maxaan ku radaa uu safrayay marka waxay u baahan tahay arintan organization coordination iyo cooperation in la iskaashado in wixii maxaan ku radaa la maareysto wixii la helo in la isku tashado laga wada shaqeeyo kadibna waxaan waa la cirib tiraya hadii aan la yiraahdo ma wax Soomaaliya gaar u leedahay maan taasaan uga jeeda Soomaali waa loo baahan yahay xooggeena nafteena waana marka hore hadii aad xoogaa haysatid in saaxiibka aad rabtina aroostid wuxuu ku leeyahay ruuxaaga horta hormarin wixii kale aan kugu daray ana ku kaabay qofka waxa wuxuu haysto marka hore waxaan marka hore keeno miiska keeno wixii aan u baahan adduunka aan u qeyla dhaansanayna oo naga taageeraya marka su'aal waxaan isleeyahay iskaashiga bilowd aad ay muhiim u tahay way waa maasanta wasiir Faxaan oo soo laabanaya aadanu dalka marka loo eego dadka Soomaaliyeed in ay wax isku darsadaan ganacsiyo iyo shirkado waaweyn oo dalku leeyahay ganacsatada kaalintooda iyo dadka Soomaaliyeed iyagu maaragtay sida gaarka uga tilmaaman dadka kaalinta leeyahay laftirkooda kula han karaan in ay ismuujiyaan oo ay xataa deegaanadii isgaarsiintii iyo ganacsiyadii iyo meelaha la qabtay laftirkooda ay u tartamaan oo tagaan oo ay maalgelinta qayb ka noqdaan dalka ilaa caqabadu ayaga laftirkooda waa ay haysato oo ama baadu waa laga qaadayay ama waa la handadayay ama wuxuu bareer loo qaadanayo bismillaah horta hal arin oo tusaalaha jirta inaga oo burburnay oo dawladii dhexe ay burburtay oo dalka dagaal sokay ka dhacay ayaa dad shacabku ku xisabay isku tashi waxbarashadii baanu inagu yagleelnay ganacsiyeenu sameynay isgaarsiin baan sameynay waxa Afrika caan ka noqday oo waliba safka hore yani isgaarsiinta aynu sameynay isgaarsiinta Afrika iyo dunida ku ugu casirsan way ka noqotay sidoo kale shirkadaha weyn oo ganacsiyeenu sameynay Soomaalidu adduunku wuxuu isweydiiyaa waxyaabaha la leeyahay waxa kamid ah dal ololaya oo gubanayo dadka istilaahdana dhaqaalis ku raayo waxyaabaha la isweydiiyaa la yaab kale dadkan human talentigooda kartidooda nooc ay tahay marka waxa kale oo la yaab meel kasta adduunka ay ka tagaan saan bi ku leeyihiin in hadda maalin wuxuu ka sheekeeyay Koonfur Afrika masaajid lagu tukaday nabi masaajidka marka waxa la tushiray niman Hindi ah Afrikaanku markaas
safka koowaad iyo safka labaad safka saddexaad ba hindidaas gal jirtay niman Soomaaliya iyo dimasho marka hindidii ka riixdeen safka koowaad kii loo riixdeen nimanku way nimanka Afrikaan ma miyaa bidhaan oo Afrikaan laakiin Afrika ka duwan yihiin wax kale weeyay marka waa bulshooyin ka muuqanaya dadka ay dhaxtagaan Soomaalidu waxay caan ku tahay hal abuur يعني markii wadamada gumaysi la dagaalamayeen oo maartay inta hadda daraawish oo kale la dagaalamayeen يعني dad aan dawlad ahayn oo meel laga taakuleeyay aan lahayn oo aan kayd iyo agab iyo aan goob dagaal lahayn hadana dad dagaal sii way korleeyay marka Soomaalidu waxaan isleeyahay barnaamijkan wali muhiim buu yahay wayba u socdeen hadda uu shidaal sameeyay waxaan qabaa si aan uga kaaftoono ku tirsanaanshaha maartay shiyayaha iyo dad madax kaleeto dalkeena buuxa warshadaha la samaysan kara warshadaha waxa weeye kuwa yani dawladda lafteeda canshuurta la siinay khayraadka looga faa'iideysto canshuurta dawladda la siinay ayaa halkan dollar iyo wax lamid ah waxa la isugu dardari karaa inta ganacsatada iyo culimada dadka mootay waxyaabo ay aaminaan bajay ganacsatada iyo culimada iyo salaadiinta ee kale intalan ay koonfuraan oo dawladdu ay barnaamijka dawladdu marka laga xeeyo waa adeeg dadweyne waa maartay waa matalad dadweyne ma shaqa maartay marka in ay sameeyaan akoon deedna warshado dawladdu leedahay ya la sameeyo oo wax badan dibadda ka doonan jireen gudaha kala soo baxno dalkan waa buuxa inaynu soo kaleysano aqoon yahano iyo saynis yahano barnaamijkan wax soo saarka gudaha warshadaha dhiirigeliya marka dalkan waa buuxa hadda warshadaha inoo yaala inaynu lacag isku dardarno ayaynu dawladda warshada dakhligeeda kaba ku samayn karnaa ganacsiyo kale tara ku samayn karnaa waxa la samayn karaa dawladdu samayn kartaa wasaaradda ganacsiga iyo qorsheynta iyo kartaa anagoo ka duulayna iskaashi inaan ku samaysano waxaan way iskaashiga waa maadsantahay ugaas abshir aan siiyay markan ugaas abshirow marka loo eego qataraha kooxda qawaarijta ma jira inta aad ka ogtahay qof ama guri aysan saameynin dhibaatada dalka Soomaaliya ay ka geysanayeen gudahiisa mase ku habooneed xilligan in dadka iyo dawladuba u wada kacaan oo la iska dhiciyo dalkana laga xureysto alay guri ay taaban iska dhaafee saacad aysan qof saacad kasta oo la soo marta oo qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo waa saameysaa nimankani waa kansar bulshadeed waa maafiya bulshadeed waa dajaaliin diinta islaamka iyo dadkiisaba loo soo diray inay khadkaba ka saaraan jabka ay noo geystayna weligeed iyo ilaalaheed caalamul islaami ma soo marin taariikhda waa la lahayd taariikhdu waa wax qoran buu waayo waxa ugu xumaa ee caalamul islaami soo marin la sheegaa waa qoladii oo mongoliyiinta ahayd tataarka tataarka maanta caalamul islaami ay u geysteen waxa ka xun dibka ay maanta ku hayaan maarikiintan iyo mas'uuliyada ishuwan awoodii sildoon ee dawlad lahayd ay isticmaalayaan marka taas aan ka imaado arinta ah $1 dalkaaga ku difaac hindisahaas oo maanta uu keenay professor Sheikh Hassan Sheikh Maxamuud runtiina maanta ulul amriga runta ah diintu ee nafarasa raacistiisana ah oo maanta ku sifoobay حقيقة هو وضعنا إنه ما أنت الدولة نمدي يدينتي هالشيء دستور كلية ما أنت نقرنا ودستور كلية عالم الإسلامي كتب بما كتاب القرآن وكان كلية وجوده دين الإسلام مركي أن تاسك إماده قالك هذا أبوانك وكذا واجي صومالي إن ضد هالأبور ليه ضد كرياتيف إيه وحقيقة أنا ما أنت ومبهنين معاونه أنا معاونة بحين كرنا هذه قرشة هذا مدحوينه وكاني أنا جدك الدبد الجوجنا إنه رنتي ماشي جدك جودها لقى قال هالك الدور أنا عم بقول دور بشي بكبح إنه حقيقة صومالي سيد دق وكهر مرسى أمني جنون وكحتلايا أمني كوسهري مركي لقي ماله الحباب هذا فرن كلا فرنتي أو الإسلام النمكي الحباب فنينا وليبا maamulkii hore ee fashinay kamidiyeen waa arinta ka socota ilaas aanu si gaar ah horta waxaan ka tacsiyeenayaa dadkii ku dhintay dadkii ku dhaawacmana waxaan ilaahay u rajeenayaa caafimaad degdeg ah laakiin waxaan codsanayaa oo waliba odayaasha dhaqanka ka codsanaya maadaama hadda dagaalkani dagaal odayaal dhaqan ay hogaaminayaan lagu sheegayo in arintaasi odayaasha dhaqanka dhexda u xirtaan degdegna loo joojiyo ما شقيناسو دفو والبا تيرادا انيغا مامول غبردا سميسانايا شيكadu hoos u sii soconaysa
hadda anaga al-shabaab la noqonayna waxa imaan doona jifo walba oo dhees maamul goboleed gooniya rabaa state gooniya noqonaya xuduudeeda rabaa marka ari albaabkaas waa in la soo xiro federaalka maadaama qaadana aniga horta been sheegay dadku waa kaaga baxo okay طيب وكو salaabanaya baaqagaasna dhaqanka Soomaaliyeed inay kula fahmaan oo ay kula qaataan qaybna laga wada qaato dagaalkaasi sidii loo istaajin lahaa ama cidirta wada hadal loogu bedeli lahaa ayaan filaya insha Allah wasiir Farxaan oo soo laabto wasiir Farxaan saamileyda siyaasadda maxaa diiday in ay dagaalkan lagula jiro qawaarijta qayb uga noqdaan inay u istaagaan oo laga arko in ay ayagu laftirkooda furumaha wax ka tagaan ka hadlaan ismuujiyaan mase markii dalka saacadii gaar doorashada mucaaradadooda iyo la arkaa u sifee bal dadka Soomaaliyeed saamileysa yaa noqon kara yaasa lagu sifeyn karaa ninka su'aal adag ayaad i weydiisay runtii aad iyo aad u mahadsan tahay run ahaantii waxaan leeyahay waddanku markuu dagaal galo oo dagaal ku jiro waxyaabaha siyaasiyiintu runtii waxa weeye xukunka waa la kala jiitaa waana loo tartamaa qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasiya xukunka xaq u leeyahay inuu raadsado waddan nabad hadduu ku raadinayo marka xaaladdu ay cakaranto sidaan oo kale oo dalku dagaal uu ku jiro oo khawaarij niman la yiraahdo oo naf iyo maalba u diiday Soomaalida ay dadkii iyo dalkii ku habsadeen qof kasta oo siyaasiya waxa laga rabaa inuu banaanka iskaano not only siyaasiyiinta qof kasta oo dadka hormuudka dadka u ah ama ganacsatada ahaadaan ama culimada ha ahaadaan culimada shirbiba halkan ku yeesheen waana soo saareen wixii ka dhex guuxayay waa banaanka soo dhigeen laakiin siyaasiyiinta maadaama ay weydiisay anigu waxaan isleeyahay siyaasiyiinta waxaan kula talin lahaa in ay ismuujiyaan waqti lama joogo maxaan ku raahdaa la fiirsado waqti lama joogo maxaan ku raahdaa wax la kala riixdo waxa lagu jira xaalad adag oo dagaal lagu jira xaaladan adag oo dagaal lagu jiro hogaamin siyaasadeed dawladda ayaa ku hogaaminaysa shacabka ayagana inay garab gaashan noqdaan al rabaa inay maxaan ku raahdaa dib isu dhigaan wax la qaadan kara maaha qof kasta oo siyaasad dan kale waa inuu soo baxaa wadanaha gaarka iyo tartanka gaarka iyo xafiiltanka siyaasadeed iyo wixii kale oo dadka ku kala dhex jiray in maanta dhinac la isaga riixo waaye oo loo midoobo la dagaalanka khawaarijta nimanka dhibkan u haya sababtoo siyaasadda wadankan si one man one vote looga hirgeliyo waa in khawaarijta laga takhaluso dadkiisa u dhex tago oo soo muujiyo oo dadka xor noqdaan oo dadka markaas codna la weydiisan kara xilna la weydiisan kara laakiin hadda maanta oo dhibaatada weyn ay wadanka ay dul saaran tahay waxaan isleeyahay in laga waayo siyaasiyiintii waxa weeye waa wax aan fiicnayn weey runtii waa mahadsantahay wasiir Farxaan oo ku soo laabanaya aadan soo dhawow dadka Soomaaliyeed ee ayagu laga dul qaaday cadawga xaalada adag ay wali ku jiraan iskaashigan halka dollar lagu aruurinayo qaybta dagaalka markaan ka nimaadno qayb ma ka qaadan karnaa in aan isku caawino dadkaasi oo ay Soomaalidu gurmad gaar iyo indha gaar u yeelato dadka dhibaatada haatan abaaro culus dalka jira waxaan cabsi laga qabaa macluul in ay dalka ku dhufato kaalinta leeg ayay laftirkooda bulshadu iskaashi uga yeelan karaan arintaas su'aal aad ba mahadsan tahay su'aal aad iyo aad muhiim ah weeyaan runtii aan dhihi karo su'aalihii hore oo dhan bay ka culus tahay sababtu waxay tahay dadkeenii barakacay ee dib ku gaaray ayaa maaragtay baahan barakac waxa weeyaan waxa la yiraahdaa laba arrimood dadku markii dhibaato ku timaado deegaanka ku nool yahay meesha ku nool yahay dib ku gaaro oo uu salkaco oo hoygiisii iyo habnoleedkiisiiba ay dhaafaan waxa la yahay uu barakacay laba arrimood baa keenay marka waxa keenay musiibo dabiici ah iyo mid samee ah dabiici waxa la yiraahdaa waxa ka mid ah gariirka waxa ka mid ah roobabka waxa ka mid ah duufaanada waxyaabahaas dad sameena waxa la yiraahdaa colaadaha xabadda yaa ka mid ah marka dadkan dib ku gaaray waa shacabkeenii haddaynan markii xasilintan laga shaqeynayo isla barnaamij garab socdo iyaga in loo gurmada aan laga shaqeynin waxa laga shaqeeyo xasilinta ama la dagaalanka waxa ka jiraan dhigi kara sababtoo shacabkii laga kicinay dadkan ayaa laftirkoodii wadayacan bulsama oo gaajay macluulba marka inay gaajo u dhintaan inay macluul qaadaan in ay cudurro iyo maartay dilaacaan oo ay cudurradan sii faafiyaan aad bay halis ugu yihiin marka Soomaalidu sida uu wasiirku mar hore sheegay
martisoorka iyo ismartigelinta ayay dhaqan u leedahay oo waxaa jirta wax la yiraahdo dhowrto meelaha wadooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaa la suri jiray dhinacaana waliba waa dhowrto socotada wadada maraysa cabirta iska daa guriga aga in inta kugu yaxsiisay wadada ay admarayso baa la dhigi jiray ha dhaqan aan leenahay ahayd tan kale waxa ceeb ahayd qof reerka u soo hoyday caawa inuu in la qarxiyo wala soo gabi jiray qofkaas hadii intuu reerka caawa laga seexdo uu ka tago gabi waxa weeye reerkaas waa ceeboobay gabadhiis guri meel la leeyahay marka Soomaalidu waxay kala caan ku tahay in isu gurmato arintan dalka dhibaatada ka jirtay dadkan gobolada maartay khawaarista iyo bacdiimada laga sifeeyay waxaan ku baaqayaa oo aad iyo aad muhiim ah halka dollar ma Soomaaliya dhaqan baynu leenahay isu gurmano waa in aynu gurmad xoog inaan hay'ad isu gurmano maaha jeebkeena waa inaan inagu inaan iskabnaa waa inaan meel kasta oo la xoreeyay oo laga saaray bacdiimada Suudaankuna wuxuu yiri al-habaab iyo khayr Allah si magac fiican buu baash waa asaas al-habaab marka meel kasta oo nimankaas laga saaray waa in biyihii iyo baadkiiba ay tagaan geeyaan waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo oo Suudaankuna xasuusiyay dhibaatadan la sacaanood ka jirta walaalaha intii ku dhimatay horta Allahu naxariisto inta dhibana maartay dhibka la ka dulqaado inta dhaawacaana Allahu bogadhayo dadka walaalaheena Ilaahay beerkood barayso meehna kala qaboojiyo waxaan ku talinayaa arintan dhaqan baa ka bixi kara dhaqankii Soomaaliyeed adduunka la yaqaanay ee laha xeer baa jira Soomaalidu ay leedahay Somali customary law xeerka dhaqanka Soomaaliyeed Talyaaniga waa yaqaan Ingiriisiga waa yaqaan xeerkaas laba ka kooban yahay waxa leedahay xeer beeleed iyo xeer bulsheed xeer beeleedku waa xeerarkan waaweyn beeluhu ay garta iyo geedaha isugu yimaadaan magaxay ku qaybsadaan xeer bulsheedna waxa leeyahay dadka intii isku hamnooleedaba qaab ay wada dhaqato waxa jirta xeer gaadilay xeer geelay xeer beerlay xeer fardoolay xeer gedislay waxa jira yaani intii isku hamnooleedaba marka dhaqankii Soomaaliyeed ee la soo jireenka ah beelaha iyo ummadda u talin jiray waayahan dambe oo dhan siyaasadda ka awood badneed waa la tiiriyay waa la dardarayay Suudaan kasta ama ugaas kasta waxa jiray siyaasi ku hayba oo inuu xilkaas way dartay Suudaankiisa mid u garab sameeyay welina saameynta way leeyihiin ismada soo jireenka iyo dubabka dawladdu waxa soo jeedinayaa iyaga inay maartay isku xirto awood siiso hawshaana ay u istaagaan ismada Soomaaliyeed ay hawsha u istaagaan oo galaan maartay dawladuna garab ku siiso ayaguna u weyn isxilqaamaan ayaa loo baahan yahay marka gartay maartay waa maasantahay ugaas Maxamed ugaas Abshir qaybihii dambe soo gaarnay dadkiina qurbaha ku nool ma jiraan horta iskaashiyada Soomaaliya markay xaalada soo wajahaan dadka oo musiibooyinka xaaladaha markii la soo wajaho iskaashiyo aad sameyn jirteen iyo ururo aad ku mideysan tihiin oo ololaha idin kaga qayb gala oo aad Soomaaliya ama soo gaarsiisaan ama aad meel u soo marin jirteen taas waa ku faafahin doona haddii la yiraahdo laakiin waxaan rabaa inaan wasiirka aan hadalkiisa aan ta'kiidiyo oo gambasho dambe ma ay jirto nimankan oo hadda saamilay siyaasadeed waa amsnaanayna ma ay jiraan waa in ay baaqa madaxweynaha xukuumadda dan qaran ay ka jawaabaan haddii ay ka jawaabi waayaan ee bulshadooda hadda ay la safan waayaan soo raaci waayaan waa khawaarid maariqiin noqonayaan waxayna ku khaarid ku noqonayaan imaam caadil ah oo kitaabkii alla ku dhaqaayo oo dastuuriya ee baaqiisa ajiibi waayo waa intaas dambiilaa ku noqonayaan marka uu sheego hadda tusaale yar nimankii hadda oo marka hadda Ingiriiska Turkiga ka dhacay si fiican ula socday habeen hore waxaa dhacday magaalo kamid ah tuulooyinka hadda oo Ingiriiska aad ugu dhuftay waxaan qiyaasaa inay haataay ay tahay oo waliba xisbigan jamhuuriga taageerayaal uu ku lahaa uu ku soo bixi jiray waxay isku dayeen inay shalay aniga marka habeenka noo ahayd tayar dadku isku soo sawiraan dhagaxaantii burburaan la soo dhacay maban aniga bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqayaa ninka maanta siyaasi sheeganaya ee ka qayb qaadan waaya baaqyada uu Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha imaamka rasmiga ee hadda jira sharciga ah ajiibi waaya waa in bir dheexdo waa in la rajmiyo al-shabaab kama sokeeyaan marka u soo laabto qodobka ah leedihiin waa la hajirnay waana haddana waa noo diyaar weliba waxaan aan balan qaadayaa asbuuca hadda biri axadda ah oo adiga asbuuca anaga axada iyo sabtida is aragnaaye in aan arrintan baaqa madaxweynaha aan si ficil uga soo jawaabno oo aan taasa hadda aan qaabinaynaa midda kale abwaanka waa ku raacsanahay xeer beegtii iyo xeerarkii jiri iyo xeerkii ajihi maanta Soomaal u baahan tahay oo uma baahna wax kale siyaasiyiintu waa inay naga fariistaan
waxaa ugu filan abwaanada culammada iyo cuqaash intaas hadday iskaashadaan maanta nabadda soomaaliya kaalin wax badan xasilin karnaa waana runtiina madaxweyne sheekh xasan sheekh maxamuud baaqiisii ahaa inuu odayaasha isku keeni doonana waan ka sugaynaa waana ka rajaynaynaa waana ku garab taagannahay siyaasadda maanta ee dowladda ku shaqaynayso samcan wadaacan baan leenahay waana ku khasbannahay waana arrin diiniya oo waajib oo farol cayn iyo farol kifaaya iskugu jira ku laabto markan wasiir meelaha la xoreeyay magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ahaa ama sujrinka Soomaaliya marka loo eego magaalooyinkooda xadaarada lahaa ayaa kamid ah Haradheer oo kale tii Ceeldheer iyo meelaha waxay kamid ah xadaarada Soomaaliya lagu tilmaamay maantay dadkii loogu tagay xaaladaha adag ay ku hayeen qawaaristu miyay ku haboon yihiin in kaaman barakacayaal ay galaan haddaan ku weydiiyo su'aashaas su'aal runtii waxa weeye arrintaasi arrin qof kasta oo Soomaaliya taabanaysa oo xanuun badan weeye run ahaantii waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dawladdu hadda dhaqaaq iyo xoogaa wixii tabar waa kooban tahay laakiin waa meesha looga baahan yahay gurmadka halka doolar ka saayidka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya dawladooda in dadkaas wax lala gaaro in baad iyo maxaan ku raadaa raashin iyo dawo awna lala gaaro awlaysan nolol haysanin nololna kuma haysan awal haddana haddii runtii haddii ay dadkaasi dareemaan in aan dawladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay sugayeen ay ka soo daahaan oo maxaan ku raadaa aan loo gargaarku ay mudnaayeen aan helinin waxay khatar ugu jiraan inay dib u raacaan nimankan shayaadiinta oo baadiyaha ay u raacaan siraadaan waxba isma dhaamaan marka runtii waxaa la rabaa si arrintaas looga jawaabo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan runtii waan ogahay dad badan oo qurbaha jooga oo macawisleyda gacan siina ayaa jira sidaas oo kale si lamid ah waxaa la rabaa dadka deegaanada la xoreeyay in gurmad gaar ah loo sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka xoolaha haysta oo ganacsatada iyo dadka shaqaalaha ay wax soo galaan intaba inay maxaan ku raadaa gargaar laga garab istaago dadka walaalaheena Soomaaliyeed maxaan ku raadaa ku dhibaataysan meelaha la xoreeyay waxaan kaloo aan rabaa inaan ku daro hadalkayga inaan tacsiyo diro dagaalka ka socda Laascaanood runaantii Ilaahay kala qaboojiyo ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalaya maaha waqti la dagaalo maahan dadka dawladda iyo Soomaalina waxaa la rabaa inay u istaagaan in maxaan ku la joojiyo dagaalkaas oo wixii ku dhaawacman Ilaahay booga dhayo wixii barakacay ay waa dirir taabanaysa qof kasta Soomaaliyeed runtii waxa weeye laga mana seexdo loomana baahna waqtigan waqti ma qawaarid lala dagaalo waaye waqti Soomaaliya waran isku qaadata ma marka ma santaas waa santaas ugu farxan aadan ugu dambeyn qaybihii dambe soo gaarnay barnaamijka maxaad ugu tigiina dadka Soomaaliyeed ee daawanaya iyo ciidamada dirirta ku jira iskaashanaya iyo deegaanada aan la xoreynin dadka aan wali ku baraarugin waxa uga tagaysa su'aashaas aad baan daneeyay muhiim waaye mar horena siba kala duwan waxaan soo jeedinayaa oo si guud soo jeedinayaa dadaalkan halganka ah socda dalka looga tirtirayo burcadiimeed baan nimanku noqon anagu burcadiimeedda argixisada iyo khawaarijta Suudaankuna waa alhabaab hadda lahaa waa sax inay sax istilaax sax u keenay si barnaamijkaas aan ugu guuleysano nimanka hadda jabay xuduudaha ka baxayaan Soomaaliya ka baxayaan waa in heshiiskii haddeer wadamada Soomaaliyeed jiida hore la galay waa in la yiraahdaa iyagiina nimankii aanu laynay idinkii soo galhayaan waa inaan waa isku wadanaysanayna isku wadanaynan waa in Soomaaliya hodan laga xiraa oo nimankaas intay soo nastaan Kenya ku soo nastaan ama Ethiopia ama Djibouti ku soo laabanayaan ama kuwaas qasayaan barnaamijka gudaha dagaal ka socda Soomaaliyana waa in la xiraa waa qodobka labaad fikirkii culimada ee soo afsharhayay ayaa ka muhiimsan qoriga in la dagaalamo oo kaawa in la dhaadhiciyo asagana geeska lagu dhaadhiciyo waxa kale oo iyadoo muhiim ah sirdoonka dalka tayadiisa iyo tiradiisa waa in la kobciyaa kaas iyadoo muhiim waxa kale oo muhiim ah inta badan amni darrada waxay ka dhalataa amni darradu aqoon darro
iyo daacaddarro oo dadka fikirkoodii in laga faa'iideysto baahidooda waa in tabashooyinkana la saxaa oo dadku cadaalad ba sheegaan tabashooyinkana waa in la saxaa mar kastoo tabashooyinka dadka la saxo ama ciidamada iyo saraakiisha dhexdooda xataa ka jirtaa oo ama sanduuq ku rida ha la yidhaahdo hadda maarata madaxweynaha iyo wasiirada ay ka qaataan ama si kale ha soo gudbiyaane mar kastoo la dhagaysto saraakiisha iyo ciidamada iyo shacabkii la dhagaysto kalsoonida shacabkaa soo maarata marka in cadaalad la helo oo maaragtay iyaduna aad muhiim tahay aqoonta inaynu ku shaqeyno meesha aanu beeraha ka qanceyno inaynu aqoonta ku shaqeyno iyaduna muhiim waaye dadaalkan in la laabo nimankaas aysan nasanin baa loo baahan yahay oo aan halka la galay dagaalka lagula jiro aaday u mahadsan yihiin wasiir Farxaan Cali Axmed wasiir dowladda hore wasaaradda amniga siyaasi amniga wax badan ka soo shaqeeyay una dhuunduleela dagaalka lagula jiro qawaarista wax badan la socday iyo aadan Sheekh Xuseen oo asna halabuurka Soomaaliyeed kamida isla markaasna dagaalka qawaarista wax badan kala socday bilowgii ilaa haatan meesha uu marayo iyo ugaas Maxamed ugaas Abshir oo escape-ka dalka Mareykanka asna qadka noogu jiray oo barnaamijka nagala qayb galayay aad ayay u mahadsan yihiin barnaamijka